qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah mucaashaqiinta kubadda cagta soomaaliya oo isha ku haya iskuna diyaarinaya kulanka adag ee isniinta dhex mari doona horseed iyo MCC, Aston Villa oo la filayo inay aqbasho dalabka maasinti ee 140 milyan ee dollar ay ku doonaysay ciyaaryahan Jack Grealish, wararkii ugu dambeeyey ee hadalhaynta suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, tartanka horyaalka Somaliland oo maraya heer xallad iyo xiise leh, sidee lagu kala horreeyaa biladaha dahabka ciyaaraha Tokyo Olympics 2020-ka, Real Madrid, Juventus iyo Barcelona oo wacad ku maray inaanay ka tanaasuli doonin qorshahoodii dhismaha tartanka European Super League, iyo weliba warar kale oo xiise leh. Waxaan ku hormarayaa magaalada Muqdisho, ciyaarta adag ee kala baxa ee koobka horyaalka Soomaaliya lagu kala qaadayo ayaa isniinta si weyn la iskugu diyaarinayaa magaalada Muqdisho, iyadoo taageerayaasha labada kooxood waa horseed iyo MCC oo iskugu soo haray tartankaasi kadib markii ay isku dhibacan noqdeen. Ayaa waxaa jirta markaasi in mucaashaqiinta kubadda cagtuna ay arrintaasi si weyn u hadalhayaan. Wariye Maxamed Cumar Baakay oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaan goor dhaweyta qadka telefoonka ku tiigsaday, waxaana u igaga warramay diyaar garowga ciyaartan xiisaha leh ee isniinta magaalada Muqdisho laysku babacdhigi doono. Mawlido, magaalada Muqdisho waxaa ka socda hadalhaynta ugu badan ee ciyaarta isniinta 2 Agoost la filayo in ay ka dhacdo garoonka Jeneriso ee dhexmari doonta kooxaha horseed iyo MCC. Bahda doodaha mucaashaqiinta kubadda cagta Soomaaliya ayaa si weyn ku arki duwan kooxda qaadan karta koobka, waayo 2 kooxood kulamadii is-aragi koowaad iyo kii labaad ee horyaalka Soomaaliya ee Muqdisho ka socday waxay ahaayeen kuwa kasoo dhex baxay loolal adka oo 10 kooxood ku hardamayay waa kooxaha ka diiwaan gashan xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Dhanka horseed oo ah koox aad u kulul kuna cayaara magaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed muddo haatan laga joogo 4 sano ayaa ugu dambeysay koobkan oo ay qaataan oo ahay sanadka murkaha 1980-kii oo horyaalka ay ku guuleystaan. Hadda ciyaartooyda taageerayaasha kooxda horseed si weyn bay ugu baahi qabaan una ciil qabaan, waxayna ku faanayaan in ciyaarta isniinta ay ku durdurin doonaan kooxda MCC. Waa sida ay ku faanayaan. Dhanka kale, kooxda dowladda hoose waa Muqdisho City Club MCC, taageerayaal xambaarsan bay leeyihiin, iyaguna doodoodu waxay tahay in iyagu ay leeyihiin sanadkan 2021 ee horyaalka Soomaaliya waa naadiga daafacaya horyaalka. Doodahaasi isdidin ee 2 kooxood MCC iyo horseed ee isku haysta cidda noqon doonta championka Soomaaliya ayaa iyaguna bahda falanqeeyay ciyaaraha kubadda cagta Soomaaliya aad looga hadli karin qiyaasta la bixin karo, waayo xagga weerarka, daafaca, goolhayaasha 2 kooxood bay dhisan yihiin, waxaana hadda Muqdisho ka socda diyaar garow iyo tababar ay wadaan 2 kooxood. Garoonka lagu cayaari doono ayaa noqonaya garoonka Engineer Riso ee hore loo oran jiray Ekis Stadio Brader, oo ay galabtaasi la fili doono inuu buux dhaafin doono. Saadaasha ciyaartaasi ayaa laga filayaa 2 kooxood inay soo bandhigaan ciyaar qurux badan oo asluubaysan, waana ciyaar u dhiganta final ee ciyaaraha ka socda horyaalka Soomaaliya ee Muqdisho. Waana su-aal taagan kooxdii qaadan doonta ma horseed mise MCC, waan ogaan doonaa Muqdisho. Mawlid, aadi aad buu mahadsan yahay. Maxamed Cumar Baakay ayuu ahaa oo ku sugan magaalada Muqdisho. Qodobkaasna dhegeystayaasha fikirkooda kasoo dhiibtay waxaa ka mid ah Falastiini Khaliif Yuusuf oo joogta magaalada Muqdisho. Waxay tiri haddii aan aragtideeda ka dhiibtay, tiri horyaalka kubadda cagta ee Soomaaliya ee ay iswajahayaan kooxaha loolanka adag ugu jira hanashada horyaalka ee horseed iyo MCC aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaana ka mid ahayd, bay tiri, taageerayaasha maalinta isniinta ee 2 bisha Agoost iska xaadirin doona garoonka Yiriiso ee magaalada Muqdisho, halkaasina goobjoog u noqon doona wacdaraha dhacaya haddii alla idmo. Shaafici Cali Warsame oo jooga magaalada Cadaade isna wuxuu yiri horyaalka Soomaaliya ee maraya meesha xamaasaysan waan bogaadinayaa, waxaan rajaynayaa guusha inay garab ka saarato kooxda horseed dhulkan ay ku jiidi doonto kooxda MCC, waayo kubadda waa caddaan iyo madow, marba waa sidii loo laado, mahadsanid, ayuu yiri. Laakiin Cabdiraxmaan Maxamed Axmed oo kasoo qoray fariintan dalka Turkiga waxa uu leeyahay kulanka dhex mari doona 2 kooxood ee MCC iyo horseed runtii waa mid isha ay ku wada hayaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa, buu yiri, in kooxda MCC ay ka badin doonto kooxda horseed. Waa hagaag. Imikana xaggan iyo Premier League.
كوحدة أستون فيلا يلا فيلا يا إنا يقبشو دلبكا بقولي أفرتك مليان دولار إيه كوحدة مانشستر سيتي أي كدونيسو إيار يهان كوبادة قايبيها قدك نحي جا غريليش سيتي أي شري أصابرنك تي فيلا أدون كاسي لعقيد أو أي كدونيسو شن يلاباتن شركن إن مده أي شادك إيغانيسي باب غواديلا تبا براها كوحدة مانشستر سيتي أي مددير وحو إيش كوهايي ويل كان كابتنك أوه كوحدة أستون فيلا هدي لعقتاسي اي اقبشو استون فيلا ايب كاسي وحو نقون دونا كي اوغو قالسنا اي عيارتوي لغو كلا ايب سيدو هريال كسرا اي انجريسكا ريكور كاسي هري وحا اوها استي عياريهان بول بقبا او مانشستر يونايتد بغول اي اللاباتن اي سدح مليان او دولار كاسو بيري كوحدة يوفانتوس ساند كي اللابا ديكون اي اللحية طبانكي هدبا لعقتان بغول اي افرتك مليان اي دولار اي مان سيتي اي كوبا يعدي عياريهان جا غريليش ما أقل ما سواش ياس أيان هورنيجي عبد برقد أو أه قبير عيارها كفالوض أو كسوغن مقالدا منيابلس إيه قبل كان منيصورا إيه وضا كامريكنكا تشاك غارليش كوحدة وحاو كسو كورنين دونا سيدو توبوري غارديولا آميسي هاي ويرركا يردحدا أيو كسو كورنين دونا فرسما عصب وانا نين آدو فتفضد حرفت ديسونا آدو سرريسو تيوونا اكسالي كوبيد راعشالي دالين كرا باسي كرا sidoo kale aynu ka aragnay ciyaarihii euro markuu ciyaaray xulka dalka ingiriiska ciyaarihii uu soo galay khaasatan ciyaartii jarmalka inuu wax badan uu ka bedelay marka waxaan isleeyahay hadii ciyaartayga helaan kooxdaasina iyaguna wax badan ayuu ku soo kordhin doonaa aad iyo aad baad u mahadsantahay abdi barxad ayuu kaasi ahaa oo igu warramayay qadka taleefanka ee magaalada minneapolis قدو كنا دقستياشي فكر كودا كغسو ديبتا فيسبوكا وحا كاميدا عبدالعسيس عبدالله ظاهر او دقن مقالدا بلد حاوة ايه قبل كغدا وحو يري قيمه بقولي افرتنك مليان اه ايه مان سيتي كقود بيسي غريليش وحان فيليا انوسان اقل من مان سيتينا كمداش السوق او قرش بدن اي قليسو هدف كيدنا وحا او يهي ان اي تشابيونس ليغا كوغوليستان همنا قارتو فرصت في عنا كمهل الدونة بويري غريليش شاحدة غوارديولا ما داما سيتي اي بهربا كيتك او غليسي عيارتوي سيديسة او كرا او ناكسن سيدا استالين مهاريس ايا جيزوس وهاقياك بقاردة هرقيسة واحا سيحا لدي حيسله وصعدة ترتن كهريال كسومالي لان يدو حلقاسنا عكتا عكتا كوحوه اي اسكو هايان هدبا سي اينا واح بادنا هو قوغان هالكا لا كلا مرايو ايان قرن ويتقاتكا تلافنكا واحان كولي حريري وريا عبد الرساق بيند او اه وريا عيارها كفالوضا او كسوغان مقاردا هرقيسة قول حاج عبدو هريالكا سومالان ملحي سلام مرايا ويتشي جيلاباد با لغو ترى ايوضو وريا جيلا بيو تمناد لغو ترو كل محي سبادن بادعي طبان قول بالسكر اللي تضبات كان كلان كي اوغو هري وكلان كي اوغو حي كوحد عينان كاسلوتي كوحد مالي دا والاسكو دلو دعي حال يحال ايو كلان كاسكو صورة ماضي كلان كلو حي سبادن باتري وانا كلان كي اوغو حي كوحد كان عسيكي كوحد واحول واحول ايا قول مهيما كقاردي او حال يئبر kagabada say kooxda wasaaradda ganacsiga kulankii saddexaad waa kulanka u dhaxay kooxda dawladda hoose iyo kooxda biyaha dawladda hoose ayaa 4 ibir ku garaacday kooxda biyaha kulankii xiisaha badnaa ee daawadaasho idil isku yimaadeen kulankii xiisaha goonida lahaa ee u dhaxay kulanka ciidamada la magacbaxay ee kulanka goodir iyo kulanka iyo kooxda gaashaan ayaa isna ku soo dhamaaday hal yeebir ee guush ku raacday kooxda goodir oo hoggaanka si dheereysatay kulanka loo xiisa badan ba jiray waana kulanka u dhaxay kooxda xidigaha cirka iyo kooxda wasaaradda horumarinta caafimaadka wasaaradda horumarinta caafimaadka laba ibir ayay ku garaaceen kooxda xidigaha cirka iyagoo hoggaanka si dheereystay haddana eegna jadwalka kala sareenta kaalinta kubad waxa ku hoggaaminaysa kooxda goodir oo leh 29 dhibcood kaanta labaad waxaa fadhida kooxda dawladda oo 24 dhibcood leh kaanta saddexaad kooxda wasaaradda maaliyadda oo 23 dhibcood leh kaanta afraadna waxaa fadhida kooxda gaashaan oo 20 dhibcood leh kulanku waa mid horyaalku waa mid aad u xiiso badan kooxuhu waxay muuqdaan inay gabi ahaanba cagta isku hayaan iyadoo horyaalka gabagabadiisuna ka hadhay 6 kulan haddana eegno jadwalka kala sareynta dhanka gool dhalinta waxaa hoggaaminaya ciyaaryahanka kooxda dawladda hoose ee Khadir Mustafa kaas oo leh 16 gool waana ciyaartoyga ugu saddexleyda badan isagoo 3 kulan dhaliyay saddexley sidoo kale ciyaartoyga Amin Xirsi ayaa isaguna 12 gool leh oo kooxda goodira labada ciyaartu ayaa ugu sareeya dhanka gool dhalinta عادي عاد بو مهسن هي عبد الرساق بيند او مغالا ده هرقي ساقتك او جيري ايوها هدبا تبا براها كوحدة هوغانك اميكا هايسا اي قودر جمال عبد محمد ايان ويدي وحا اي قرن قانتا هي قوشي اي كي غارين
كوحدة قاشان أو أي كلو لميين هوريالك أولا المولي داد بادو مهارسان تهي قوشان أنو قاشان كغاني رونتي لما معلين أولا حيد ميدو حوي أن أنو ولي دي ترتن كيسي هو قامين أنو أي كمين تهانسي هوريالك وترتميد دي دولي وحال كيسي نو تشوغو ميدا لبادو حوي أن أنو دي أنو اسكو دربيجي دالك أه labadii kooxood ee lagu hor aasaasay inaannu ka guuleysano kooxda ciidanka qaranka oo muddo noogu dambeysay inaannu ka guuleysano ka tiim ahaan booliis ahaan ruuhanti taana de maanta way noo soo rogashay waxa kale ee de muhiimka aanu guuleey guusha ku gaarnaa waxa weeyaan runtii inaannu maalinba maalinta ka dambeyso ku sii dhawaanno hanashada horyaalka oo maanta ay naga xigto horyaalka dhamaadkiisa lix ciyaarood insha Allah rajaynayno inaannu maanta shanta dhibcood aanu ku hayna ay faa'iido weyn noo tahay oo ku hawna weynahay inaan tartankan adduun ilaahay nagu guuleeyo aan ku guuleysano isagoo tartankan meel xasaasi maalinba maalinta ka dambeysa si maraya aad buu mahasan yahay Jamal Cabdi Maxamed toobaraha kooxda Goodyear ee hoggaanka u haysa horyaalka Somaliland ayuu kaasi ahaa dhageystayaasha fikirkooda kasoo dhiibtay horyaalka Somaliland ee hargeysa ka socodana waxaa kamida Farax Maxamed Aydid oo wuxuu yiri walow garoonka kubada cagta hargeysa ay ka socdaan koobab kala duwan hayeeshee kan ugu xiisaha badanay waa horyaalka Somaliland oo ay harkacayso kooxda ku ciyaarta magaca booliska ee Goodyear oo aan taageer u ahay buu yiri jecleysanayana inay koobka qaadi doonto insha Allah kooxaha Juventus Barcelona iyo Real Madrid ayaa wacad ku maray inay ku sii socon doonaan qorshahoodii ay ku doonayeen inay ku aasaasaan horyaal u gaar ah kooxaha waaweyn ee Yurub kaasi oo loogu magac daray European Super League inkastoo rajadaasi ay dhicisowday haddana waxaa jirta in 12kii kooxood ee horey u sheegay in ay qayb ka yihiin dhismaha horyaalkan cusub ee gooni ogosadka ah in 9 kamid ay ka baxeen laakiin 3 kooxood ee ku haray horyaalka ayaa waxa ay leeyihiin kama aynan tanaasulin fikradeeni aynu doonaynay inaynu ku aasaasno European Super League waxaana jirtay markaa in go'aamo ka soo baxay UEFA ay markaasi labadani kooxood u hoggaansami waayeen inkastoo 9kii kooxood ee horey uga baxay horyaalka oo kala ah Manchester United, Arsenal, Atletico Madrid, AC Milan, Manchester City, Chelsea, Tottenham iyo Liverpool la sheegay in garaax ay gorada u gelisay xiriirka ciyaaraha ee UEFA. Haddaba iyadoo la filayay in horyaalkan cusub ee kooxahani ee garhayeenka ka ahaayeen uu haadaan ka dhacay ayaa haddana waxaa jirta in hadalkani uu rajo soo gelinayo dad badan oo taageersana horyaalkan halka kuwa badan oo kasoo horjeedana ay iminka kusoo baraarugeen go'aankan iyo tallaabadani kasoo yeertay 3 kooxood. Arrintaasi maxay ka macno tahay? Su'aashaas ayaan weydiiyey wariye Sunna Siciid Saalax oo ciyaaraha ka faallooda oo degan magaalada Oslo ee dalka Norway. Mawlido, inkastoo kooxaha Juventus, Barcelona iyo Real Madrid ay UEFA kaga guuleysteen maalinta Jimcaha ahayd dacwadii maxkamadda Madrid ka socotay ee ahayd in maamulka kubadda cagta ee Yurub ay ku waajibiyeen inay joojiso dacwadaha anshaxa ee ka dhanka ah kooxaha gooni goosadka, haddana taasi kama dhigna inay weli nooshahay rajadii kooxahaas ay ku doonayeen inay ku abuuraan horyaal gooni ah oo iskood u qabsadaan oo lacag badan ay ka sameeyaan. Sababtoo ah 9kii kooxood ee kale ee ku heshiiska ahaa ama qorshahaasi ka midka ahaa way ka baxeen qorshahaasi cabti darteed, isla markaana ay dhibaatooyin iyo mucaarado badan ay la kulmeen. Go'aankaas ka soo baxa maxkamadda Madrid waxba kama bedeli doona go'aankii 9kii kooxood ee kale ee qorshahaasi ka tanaasulay, sababtoo ah sababa la xiriira cabsi ay ka qabaan taageerayaashooda. Waana ogtahay mawlidoo 7 saacadood wax ka yar ayay kaga tanaasuleen go'aankoodii markii taageerayaashooda ay bannaanbaxyo ku harqiyeen xarumaha kooxahaasi iyagoo si aada ugu soo horjeeday go'aanka kooxahaasi ay ku doonayeen inay ku abuuraan horyaal gooni goosad ah ama horyaal gooni ah ay ka sameeyaan lacag aad u fara badan iyo damacyo gooni ah oo ku dhisan inay kaga tan macnaha ku sameeyaan lacag aad u fara badan. Saddexdaasi kooxood waxa ay joojiyeen waa go'aankii UEFA ee anshaxa ahaa ee ayaga lagu soo rogay, laakiin kuma aysan guuleysan inay fikirkii ahaa inay tartan cusub ay abuuraan islamarkaana ay dhaqaale badan ka sameeyaan. walow kooxahaasi ay ku adkaysanayeen inay qorshahaas hirgelin doonaan oo ay maalgelin doonaan islamarkaana kooxihii hore u gaaray qorshahaasi ay ku waajib tahay inay heshiiskii ay galeen ay ka rumeeyaan, haddana taasi kama dhigna inay ku guuleysan doonaan fikirka ah inay horyaal cusub ay abuuraan. aad iyo aad baad u mahadsan tahay Sunni Siciid Saalax ayuu kaasi ahaa.
قدب كاسنا وحا فكرة دلدتي كسو ديبتي كميدها محمد قري او جوغا مقالادا مقدشة وحو يري كوحا ريال مدريد يوفنتوس يا بارشلونة اي وعدك كماري اناني كتناسولي دونين قرشيه ترتنك عصب وحا إلتهي اني مال عدلا تاقينيهين او آني جرين عيد كليه او كلمدو بدونتا يوروبيان سوبر ليج او ايقو او قدنبين اي كتناسولي دونان قرشهاسي ودسد ترتنكاسي bal markana aynu eegno wararkii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda jariirada 90 minute football ee ciyaaraha ka faalota saakay waxyaabahi ay qortay waxa kamid aha in kooxda Real Madrid ay doonayso inay wada hadal la furto kooxda reer France ee PSG todobaadyada soo socda si markaasi ay ugu xajooto sidii ay garoonka Santiago Bernabeu u keenay lahayd ciyaaryahanka weerarka ka ciyaara ee 22 jirka kooxdaasina ka tirsan waa Kylian Mbappe Mbappe ayaa heshiiska uu kula jiro kooxda PSG waxa uu ku egyahay xagaaga soo socda waxaana ilaa hadda uu ka caaltaagleynaya in uu kordhiyo heshiiska uu kula jiro kooxda PSG telefishanka Sky Sport ee ciyaaraha ka faalooda maanta waxyaabaha uu qoray waxa kamid ah in ciyaaryahanka qadka dhexe ee kooxda Manchester United Paul Pogba oo 28 jir ah in mudahan lagu xiriirinayay inuu ka tagi doono garoonka Old Trafford isagoo markaa la hadalhayay inuu tagi doono kooxda PSG ayaa waxa la leeyahay hadda waxa laga yaabaa in markaasi aanu kooxdaba heshiiska uu kula joogo aanu sii korin doonin Pogba ayaa heshiiska uu kula joogo Manchester United waxa uu ku ogyahay xagaaga soo socda laakiin ilaa hadda qarinka kuma duugin heshiis cusub Sky Sport qaybta talyaaniga waxay qortay in kooxda Tottenham ay 43 milyan oo ganiga isticmaalinka ay u gaartay kooxda Atalanta difaaca reer Argentina Cristiano Romero oo 23 jir ah kooxda Atalanta ee ka ciyaarta horyaalka Serie A waddanka Talyaaniga ayaa diyaar u ah inay wiilkaasi lacag siisato hadii ay hesho beddel rasmi ah oo ay ku bedeli karto booskiisa telefishinka Sport 1 ee dalka Jarmalka ciyaaraha ka faalooda waxa uu qorayaa in kooxda Liverpool tababareheeda Jurgen Klopp uu aad iyo aad isha ugu hayo sidii uu garoonka Anfield u keeni lahaa 24 jirka u dhashay dalkaasi Jarmalka Florian Neuhaus oo u ciyaara kooxda Borussia Mönchengladbach laakiin wararka ugu dambeeya waxay leeyihiin Liverpool waxa ku adag in ay wada diibto lacagta ay ku doonayso kooxda wiilkaasi u ciyaara ee Borussia Mönchengladbach lacagtaasi oo gaareysa 34 milyan oo ganiga sterling ah xagga talyaaniga jariirada Gazzetta dello Sport ee ciyaaraha ka faalota maanta waxa ay qortay warq bixin ku saabsan in kooxda Liverpool ay sidoo kale ku biiri doonto ruclaha loogu jiro sidii loola soo wareegi lahaa inanka 23 jirka ah ee qadka dhexe ka ciyaara ee talyaaniga u dhashay Manuel Locatelli oo ciyaara kooxda Sassuolo waxaana Liverpool la soo sheegaya inay la tartami doonto kooxaha Juventus iyo Arsenal oo wiilkaasi marada u ruxaya doonayaana inay geystaan garoonkooda wargeyska Athletic waxa uu qoray in xiddiga khadka dhexe ee kooxda Arsenal uu ciyaara Granit Xhaka oo 28 jir ah in la siin doono heshiis cusub waxaana tani ay ka dambeysay kadib markii ay xagga beeca isku fahmi waayeen Arsenal iyo Roma oo wiilkaasi aad u doon doonaysay warbixinta ku saabsan in kooxda Manchester City ay 100 milyan oo ganiga sterlinka ku doonayso ciyaaryahan Jack Grealish ayaa maanta aad u haysatay jaraa'idka waddankan Ingiriiska jariirada Star waxa ay qortay in kooxda Manchester City ay u diyaarisay wiilkaasi heshiis lacageed oo toddobaadkii ay ku siinayso 200 oo kun oo ganiga sterlinka waa lacag 300 oo kun oo dollar ka badan toddobaadkiiba waase hadii markaasi kooxda Aston Villa ay aqbasho dalabka kooxda Man City ee wiilkaasi ay ku doonayso inay ku geysato garoonka Etihad Stadium haddii aynu dib ugu laabano aragtida dhageystayaasha gaar ahaan horyaalka kubadda cagta ee Soomaaliya fikradahooda dadkii kasoo dhiibtay waxaa ka mid ah Xasan Axmed Xasan oo jooga magaalada Jabuuti wuxuu yiri ciyaarta dhaaftay kulanka ugu xiisaha badan ee Somali Premier League ciyaarta kala baxa ee u dhaxaysa kooxaha Horseed iyo MCC waxaan gool caaqibale u rajaynayaa tiimkayga Horseed si aan uga furmo rajniiro koobka kooxda Mogadishu City Club horyaalka heerka koowaad ee dalka